madaxa municipalka magaalada Garissa mudane maxamed usmaan ayaa sheegay in wax badan ay ka qabteen soo saarida bilicda magaalada weerana ay doonayaan in ay sii wadaan maadaama ay u yiri xilkan uu hayay waqti yar oo kooban wallahi hashimo wasad sheegtay ani in yar baan mudayr baan hadda haya laba bilood saddex bilood lama dhameysanin magaalada saad u arkays magaalada aad bay wasad u badantahay magaaladana soomaalida waxay dhahdaa hal feer weji ma mirto marka horta gaars waxaan ku baqayaa magaalada degmada dadka degan dowladda wax ma qabato dowladda wax ma qabato dowladda shicib hadday wax ku qabanin dowladda waxaa qabanaysa waqoodkeeda aad ba u yaran horta marka ugu hore waxaan u baqaa shicibka shicibka waxaan leeyahay horta waxaan iga maqan dadnimadii iyo ownershipki magaalada lahaanadeeda baan iga maqan nin bala arkintu wadadiisa wadantu jaafu kasoo qaado adigu jaafu kasoo qaada meel jogeynana ma weydiinaysa u socdaan gurigaad hortiisa ku daaday waxaad sugi gaarisa gaarida municipality waa sugi nin gurigiis hortiisa lagu daadayna yacdii korma municipality u maatay gaari jaafu ka qaaday annaga haddaan ahna municipality waan dadaalaynaa magaalada hadda si hadda uda arkaysiin isbeddel weyn baan ka qabanay nidaafadeeda aad loo bedelmatay jidkan kismaayo horaan meeshan horaan waxaa lagu turi jiray shariif palaas hortiisa jaafuga aad maarata kashunqubka ahan jirtay meeshu waan hagaajinay waan nidaaminay mudane maxamed xasan ayaa uga digay dadka makhaayadaha ku leh suuq mugdi iyo agagaarka alwaqaf inaysan wasakhdooda ku soo daadinin agagaarka masjidka ibnu qayim weliba waxaan u baqay dadkan suuq mugdi makhaayadaha maarata ku haystaan oo weliba khaasatan juuska iyo avocadoga iyo juuska hagaajinahayaan waa nin baqa ninkan ku arkasoo meesha jaafu ku daadinaya hada sharciga la tegsanaya sharcigana jaafu waad garanaysa xukuumadda qabto ani sheeg magaaladan wasaqdeeda municipality lix looma qorin waa sax municipality musharic u qaadta shaqaalaan qabna oo shaqada ka shaqeynaya laakiin nin maanta markuu meesha u hagaajiya haddana bil salaadi mise duhurkii meesha haddana uu soo mara haddana meesha wasaqda asal naftarkiis niyadii baa ka jabi motivation wixii lahaa baa ka jabi because dadka ayada ahaan ugu shaqeynaya reergaas wuxuu arkay in cadownimo lagula dhaqanaya magaaladii municipality naftarkeeda waxay arkay meesha qabanaysa waa daal oo deg meesha waan kula laabanaynaa maanta saas baan ugu noqonaynaa waxaan ii sheegay regaalis aan wada shaqayno diyaar baa unaan inaan ii hagano haweeni dhaar inaan nala shaqayno wixii tabartaan inagama hagarnayn laakiin ninkana waxaan niga codsanayna wasaqda meel baa lagu talagalay weliba dadkan maaragtay hadda wedin c b d ilaa iyo boroshaq ilaa iyo gasandhogo ilaa iyo bulabunda nidaam baan u hagaajinay gaarida wakti bay soo maran timetable baan u hagaajinay shedulka loo sheegay marka gaarigiina soo maray wasaqda kusoo bixiy xafada wadada soo istaaga gaarigu bay soo maray telefoonkaygaan isin ninkaad u malayn inay maanta wasaqda gaariga uu soo marinas haddii gaariga uu naga dooma darawalin naftarkooda mar way iska daalahayn haddaad aragto inuu ku hormaro uu daalay u maaratay mise waa gurigaada hormaro oo waqtina u kusin soo wac nambarka xafiiskaa lagu sin waan kuusoo noqonayna waa laga qaada laakiin maa inaad wadada mise mataarada drainageka inaad ku daasi dad baa drainageka haweeni daar hagaajinaya nin baad shaqal maaratay maalin walba ku noqonayn waxaa fiicnaad maanta meeshaan hagaajin inaan hor usi socno mogi inaad dana gaala nagu soo celisin waa laga fiican yahay waan ii baaqaya mar labaad baan ii baaqaya magaalada waxaa waaye municipal manager ma laha shaqaalaha municipal ma laha waa wada leynaha markaad fiirisana dadkan wasaqda hadda meelaha ku daadinahayna markaad fiiris waa dad wadadan bridgeka dhinac kasoo goynaysa ladaba inta ruux aan qabanay waxaan u malayn wax ragaas waa wax kufara kutirisa laakiin badagooda dhinac madhogo ilaa bridgeka yay ka imaanahayan maxaa danka ma laha laakiin nin hadduu yahay meeshu dhex degan yahay maanta ma ogolaan adi naftarkaaga gurigaa haddii maanta laba maalin aan gurigaad hortiis wasaq kugu daaday ma ogolaan laakiin jidkii waa wadalayna jidka nin walbaa wadaday adigaad maray kii gaarileyda maray kii gaariga maaragtay mukotoriga mari nin walbaa la gaariy mas-uuliyadda nin walbay ka saaran tahay dad muslimiin baana maanta weliba waxaan rabaa inaan arka mathalan example maaragtay xagga nidaafadda diinta aad bay uhadashay waxaan rabnaa nidaafadda xaggeeda inaan maarata soomaalinimo iyo islaamnimo inaan labada ku dhaqnaan rabo laakiin anigii baad u malaynaysaa inaan nidaafadda xaggeeda ku xumnahay marka waxaan ku codsanaa ragaaris aniga codsanaya ragaarisow waa nala shaqaynaynaa jaafugiina xaafad walboon timetablekeeda waa nalasoo tangaasan sidaan hadda codka u bixinayna maalin walba nala sheegay haddaad tahay xaafaddaas waqtiga lagu imaanaya waa lagu sheegay idaacadda la socda annagana sheedulkeeda waa nin keenaynaa waxaa niga codsanaynaa wasaqdan aa wadada ku daadinaysiin weliba mataaroada aa ku daadinaysiin laamid bilicda magaalada waxay kusoo bixi markii la hagaajiyay laakiin markaan hagaajina bilicda magaalada haddana maanta lasii hagaajin jidka hadda weyn oo hadda arkaysa kismaayo waa bilicda magaalada magaalada horteeda fiiri wadada dhexdiisa ku gadanaysa viyaasigii mbogada ku gadanaysa laakiin meel lali hagaajaa jirta suuqa hadii yar kaala imaada ma ogolaanaysa meesha waad ku noqonaysa
ugu dambeyntiina madaxa dowladda hoose ee Garissa ayaa si adag uga hadlay xoolaha lagu soo daayay faras magaalaha iyo weliba suuqyada, waxauna sheegay in aan loo dulqaadan doonin mar dambe dadka iska leh xoolahaasi. Dadkan looda leh dad aad u dhib badan ba. Waagii hore waxaa lahay awaar baa jirtay magaalada iyo kusoo sideeyay. Hadda laakiin awaar way naga baxday, alxamdulillah, ilaahay baa maarta nicmadaas ka leh. Waxaa naga codsana hadda waa excuse ma walaadin. Because waxaa way roobkii baan helnay. Hadda dad magaalada dhinaca awaar baa xagga buundi ka aato. Waa wada cagaar, meel walba biyo leh. Marka dadku waxay rujeynaysiin, ani ma ka sahay. Laakiin suu sheega waayey, agaasimihii ugu horreeyay, looda program u lahaa, aniga tiila ka darnaanaysa. Asaga tiisa wuu hareynayo, waa la soo sidaanaya. Aniga waan xarash. Because hadda excuse aan kuu siiday ma qabto. Mar baan ka xaray, waxaan dhahda awaar baa lagu jiraa, intuu ilaahay roob naga siinay. Hadalkaagina ilaahay uu naga aqbalo, roob baa ilaahay noo keenay. Laakiin hadda si aad noo maarta magaalada looda kuu joogi ma laha. Looda magaalada dadkii bay dhibi, ganacsigii bay dhibi, adi naftarkaada hadda farada badno intay leedahay bay kusoo gaaray. Ayada abuub bay leedahay, haddii maanta mindi la gelay mise la gelay, abuub leedahay naftarkeeda looda abuub bay leedahay. Waxaan iga codsana dadka looda leh. Shan beri baan isiin, maanta waqtigii maanta isniinta leh. Ilaa iyo jimcada ninka loodiisa magaalada ka xareen waay. Waan xareynaynaa, saddex beri baan siinaynaa, hadduu uu maan waay loodiisa uu ganaax aan ku ganaax, uu maan waay uu naga qan waay inaan xaraashayno suuqan geynayna.